kulanti wanaagsan ikhtiyaaray ku soo dhawaada barnaamijka Hanoolaato aniguna waa yaala Hussein Cabdi waxaan ku suganahay magaalada Oslo ee waddanka Norway waxa halkan igula sugan Nafiso Umar Osman oo ha gabar Soomaaliyeed oo degan waddanka Norway waxay ka mid tahay dadka jilaya ama qofka koobaad ee jilaya ee filim musalsal ah oo waddankan aad loo wada sugayo oo 17 xalqadood ah oo looga hadlayo dhaqanka iyo mushaakilka ay la kulmaan dhalinyarada Soomaalida ee kulliba Nafisa noo sharxi doonta ee Nafisa ku soo dhawow barnaamijka waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo marka hore bal sheekadan qisadan waxa ay xambaarsan tahay iyo sababta lagugu xulay inaad disho bal waxa iga sheeg horta qisadan horta waxay ka timid buugaas oo qoray wiil oo Pakistaniga isagu oo ka qoray guriyahan oo dawladdu dadka ay siiso ay dadka badiyaa xoga ay dhaqaatay iska soo walka ay degan yihiin buugan markaa wuxuu ka qoray laba wiil oo Soomaaliya nolosha ay ku kala noolaayeen ku aaba oo aabihii uu ka tagay iyo wiil oo aabihii iyo hooyadii isla nool yihiin oo dhalinyara siday nacam noloshoodu ay kala noqotay qofkii oo laba ha wiilkii oo labada waalid u wala joogeen ee la caawinaya ee aabihii u lahaa waxna in wax kastaana in kula garab jooge ee waxbaro iyo wiilkii hooyadii ay kaligeed haysatay waliba iska dhibaataysnayd ee aabahoodna uu ka tagay labadii wiil siday noloshoodu kala ahayd marka dadka filinkan sameeyay fikrada buugan bay ka soo qaateen oo isagana dhawaan filin isagana laga sameyn doono marka fikrada fikradan waxa qoray gabadh Norwegian iyo gabadh Cusub u dhalata aya qoray ha laakiin Soomaali badan bay wareysteen aniguna xataa hadda waan kula jiraa fikrada inta oo ka caawisay markaas iyagu waxay rabeen inuu buug noqdo wax oo qisad oo run u dhici karta una dhacda marka aad bay u wareysteen Soomaalida u dhaxgaleen xataa annaka xataa filinka jilnay fikrada wax badan ma ka diibanay si aan u noqdo sheekada marka musalsalkan filimka ah uu xambaarsan yahay maxay kaga dhigantahay Soomaalidu ma sheeko taban oo Soomaalida caawinayso positive ama ha soo waa mid negative ana waxa ay la tahay wax positive waaye talabaad ma aha sheeko kaliyaato oo Soomaalida Norway joogto kaliyaato ku kooban waa sheeko ku kooban Soomaalida Western Cordon ku dhaqan ee amba Mareykanka joogaan amba Yurub ha joogaan waayo Soomaalidu waxay u badan yihiin hooyo kaliyeed oo ilmo kaliyeed korsanaysa oo wadan cidla oo Yurub joogta marka filinkan sidaas uu ku saabsan yahay dina ahaan dawladda Norwayna waxay tusaysaa ubadkan oo ku koraya waalid oo kaliyigii korinayo oo laba waalid haysan oo dhaqaale fiican haysan oo sida ay ku soo koraan ayaa dhanka kale ka tusaysaa way filinka ma rabno inaan gudaha u galno si dadka buuga akhriya iyo dadka la rabeen filimka daawadaan ay u raadiyaan qisada laakiin magaca loo bixiyay maxaad igu sheegi lahayd waxa loo bixiyay 17 17 wiilka ayaa 17 jira wiilka buugu ku soo ayna filigu ku socdo ee aanu hooyadii jilayo 17 sam halqadoodna weeyaan 17 cishar uu soconaya oo isku daba xigta hadiya marka saas lagu bixiyay 17 waaye adib waxa lagu xulay marka inaad jisho filmkan oo aad ka qayb qaadato waxay raadinayeen ruux dumar oo Soomaaliyeed oo af Soomaali horta kow seen ugu hadasha af Norwegian af Soomaaligiiba ku wada hadli karta talabaad anigu gabadh aan saaxiib nahay oo filimaanta jishaayeen mar hore wax yar oo kooban aan la jilay saasay markaa iisoo waceen yaa maal gelinaya marka filmkan raadiyaha iyo telefishinka Norway raadiyaha iyo telefishinka Norway inuu sheeko qaato oo musalsala uu ka soo xusho malaayiin sheekaa jirta oo runti saameyn leh marka sheekadan in haddana qarash lagu bixiyo waxay tahay dulucda laga leeyahay dulucda laga leeyahay waxa weeye horta ka warta sidan buugana ku sheegay talabaad Soomaalida oo waddankan badiyaa ay meediyaha Norway ay waxan ka sheegan
oo markasta ay Soomaalidu wax xunoon ay ka sheegan waxaan maleeynaa qoladan markay inay diibteen inay fikrad inay Soomaalidu in dadkan la sheegayo meediyo sawirkan xun ka tusayo una nahay ay muujiyaan ay ka reebeen qisada iyaka fikraddu daan markan weydiyay maxaad uga jeedeen aan dhahay waxay dhahayn taasan ribni inaan tusno inaan wiilka yar oo 17 sano jira ay ku soo koray xaafada ay ajnabiga u badan yihiin ay hooyo kaliigi ay korsanayso inuuna ka duwanayn wiilka 17 jira ee reer Norwegia ay dhaleen oo ku soo koray xaafada dadka lacagta leh ay degan yihiin oo labadii waalid haysta marka qisada wax laga fahmi karaa in Soomaalidu ay ku badan tahay laba xaaladood oo ah marka koobaad iyago soo koloti ah marka labaad qoysaskii oo wada joogay taas ayaa sawirka uu filmku bixinayo ha iyo caqabadaha ay la kulmaan nolosha kala duwan tiyo sawirka filmku bixinayo iyo hadana bixinaya in ay hooyooyinka Soomaalidu aynan ahayn hooyooyin liita oo dhibaateysan oo na shaqeysan wuxuu tusaya hadana hooyo shaqeysata oo xoogaysan oo xoog leh oo ilmaheega wax fiican la rabta oo ilmaheega rabta inuu horumar u gaaro ilmaheegu inuu wax barto rabta way Nafiso marka filmkan inaad sameeyso oo runtii aad loo wada sugayo maxay adiga kaaga dhigan tahay Nafiso ahaan marka aad fiiriso mujtamaacaaga Soomaalida iyo wadankii Norway maxay kaaga dhigan tahay ana waxay iga dhigantahay horta sharaf bay tahay in idaacadda Norway ay markii ugu horeysay ay wax hagaagsan oo positive ay ka dhiibayso Soomaalida in aniga i dalbadeen aan baa qof soo aad u ag horta ka warta ayba ka sameeyeen ba wax wanaagsan ay Soomaalida ku sheegeen in aniguna aan jilaagi ka ahay horta farxad weyn bay tahay anaka Soomaalida dhamaan farxad weyn bay noo tahay waayo markasta anaka wax nala sheegaa wax xun soo farxad weyn bay noo tahay inaan maxaa leedahay inaan noloshayadu aynan tabaab ee la sheegayo markasta meediyo ay muujinayso inaan ahayn hooyooyinka Soomaalidu yihiin hooyooyin oo karti leh oo ubadkood wax wanaagsan la raba marka filmkan markuu dhamaado wax laga yaabaa inaad xadigad noqoto Soomaalida iyo Norwegian kaba kulli ha walaga yaaba waad ma santa aad baa ku faraxsanahay aad baad ma santa aad baa ma santa kulayso waa tahay waxaan wareysanayay Nafiso Umar Osman oo kamida gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Norway ahna gabar loo xulay inay jisho film musalsal ah oo taxana ah oo looga hadlayo mashaakilka Soomaalidu ay la kulmaan wadanka Norway gaar ahaan marka ay caruurta ku korayaan wadankan caqabadaha ay kala kulmaan waa yaan Xuseen Cabdi iyo Nafiso idin leh sida iyo nabadgelyo waad ku mahadsantiin daawashada barnaamijkan